Odayaasha iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay kaga hadleen dacwad dhul oo in ka badan 3 sano ku jirtay maxkamadda gobolka Togdheer, waxaanay baaq u direen maxkamadda sare ee Soomaaliland inay dacwadaasi eegto. Iyagoo ka hadlaya dacwadaasi inta muddada soo jeetamaysay ayaa waxay raahdeen: "Waxaan ka hadlaynaa annaga oo aan nin aan inaan ay nin wax kale iibsadeen oo muddo 3 sanadooda maraya oo wixiisa xor u ah oo ay wax kale iibsadeen oo labaduba ay yihiin laba nin oo saxa midna aan waalayn, kadibna markay wax kale iibsadeen haddana ninkii wixiina qaatay yidhina hantigiiba iga maqan, isagoo hantigiina haysta, kadibna waxa uu yimi saldhigga, saldhiggiibaa dhex galay isagaa heshiiskii diiday xitaa in loo celiyo wixiisii xitaa warimkaba waxaa ka qaado uu diiday. Kadib maxkamadda ayuu soo orday, maxkamadda sidaan u lahayn cadaalad baa idinkaga horeysa, guri nin walba waxaa la odhanayaa ciddii uu ka soo jeedo annagaad noo joogtaa, isagina wuu qaadanayaa anaa idiin joogaayay siiya buu leeyahay, waxayga siiya anaa aakhira u diray. Muddo 3 sanadooda baa kiiskaasi socday, kiiskaana ilaa alaanaga marba rag isku tuurtuurayo isku faamli ah ayuunba jahawareeriya. Waxaanu markaa maxkamadda sare ka codsanaynaa habeen walba waanu daawanaa maxkamadda sare si cadaalada oo sharafi ku dheehan tahay oo cadaalada Ilaahay ku dhow ayay u hadlaan oo ay yidhaahdaan war wixii jalfisa ama dhibaato ah ama maxkamadaha idinka soo gaadha intaanaan maxkamadda sare iyo cadaalada sare soo gaadhina idin haysta annagu ma ogine iska jabiya. Waxaanu leenahay maxkamadda sare markaa iyo madaxda sare sharafta leh waa madax wanaagsan, wixii idinka hooseeya 170 reer iyo hunguri baa loo qaybiyey oo wax lagu qaataa arrinka iyagaasina 3 sannadood cadaalada wuu ka fogaayo, rag baa iska haystay hunguri kaga shaqaynaya iyo reernimo, arrinkaa in hoos loo eego. Annagoo aan ogeyn oo aan Cabdulaahi Aadan Diriye loo yeedhin ayaa xukun la soo saaray. Xukunkii markii la soo saaray iyadoo fulinaba ayaa annaga gobolka Togdheer nugu timid, markaa fulintii baanu isurtaa ka qaadanay. Markaa sidaa darteed waxaanu codsanaynaa in dub nolo eego kiiska maadaama aanay dee dub eegista aanay naga dhicin. Inaa guddoomiyaha sare ee maxkamadda guud inaan kiiska inamadu waxay kala iibsadeen imika nagu dhacay aanay wax cadaalad ahayn, halkana waraaq footeri aynu hortaalo wax noo qurqursamayana ahayn wax cadaaladda ku salaysanna aan ahayn, ayaanu halkan ka sheegannaa in hoos loo eego oo la yimaado gobolka Burco uu guddoomiyuhu yimaado. Markii xukunka la riday annagu maanaan joogin, naloo mana yeedhin, xaq waxaa la leeyahay in naloo yeedho waraaq naloo keeno, haddii la waayo naloo keeno aan iman weyno, markaa annaga dambiilaa, laakiinse nalama keenin. Markii horena si cadaalad darran ayaa lagu soo qaadan, markii hore lagu soo qaadanay in rafanka markaa in xukunka ayagan dib loo eego, dib eegisna loogu sameeyo oo si fiican loogu fiiriyo, noo talinina lagu kala saaro aanu markii hore wax ku kala iibsanay ee sharciga ahaa. Mahad Cali Goodir, muuqbaahiyaha caalamiga Star, Burco.